maalinkii labaad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, ayna ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa shirka shirguddoominaya ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rooble, sida muuqata uu ka guulaystay doonistii farmaajo ahayd in shirkan baaqsado lana abuuro shir kale oo ay Fiila Soomaaliya ku baaqday. Go'aannadii Fiila Soomaaliya ee 27-kii Diseembar sanadkii ilaaday waxay u horseedeen Rooble awoodda iyo helidda taageero kala duwan oo u badan mucaaradka, beesha caalamka, iyo dhinacyo ay horeyba isku hayeen farmaajo, taasoo waddada u sii kordhisay Rooble. Wadaxaajoodyadii maanta ee dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha waxaa lagu casumay oo lagu dhegaystay aragtidooda ku wajahan xaaladda doorashada. Qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta iyo wakiilada caalamiga ah labaduba waxa ay gudbiyeen aragtida ay qabaan. Xubnaha midowga ee shirka ka qaybgalay ayaa soo jeediyey qodobada ay doonayaan in wax laga beddelo oo ku wajahan habraaci ay dowlad goboleedyada iyo Rooble meel mariyeen 22-kii Agoosto. Nuxurka ugu weyn ee ay midowga musharaxiintu madasha geeyeen waxa ay ahaayeen 7 qodob oo kale ah: waa in doorka odayaasha dhaqanka la caddeeyo, ergada cidda soo xulaysa la yaqaano, lacagaha tirada badan ee la soo gudbinayo la tirtiro, xildhibaanadii hore iyo wasiirada siyaasadda ee la yaqaano aan looga baahnayn warqadda dambila'aanta, maadaama haddaba ay mas-uuliyiin dowladeed ahaayeen, in kor joogta caalamiga la ogolaado dhammaan goobaha doorashada aynu noqdaan kuwo xor ah oo qof kasta tagi karo, tartannada aan cidna laga xirin, kuraastana aan cid gaara lagu salayn karin, in guddiga doorashooyinka heer federaal awooddiisa loo soo celiyo uuna mas-uul ka noqdo dhammaan geedi socodka doorashooyinka, iyo in la helo jadwal dhammaystiran oo doorasho la yaqaano bilowga ilaa dhammaadka shaqada la qabanayana ay caddahay maalmaha lagu qabanayo 7 qodob ee ay dalbadeen midowga musharaxiinta ka sokow. Wakiilada caalamiga ah ayaa iyana dhankooda qabay aragti aan wax badan ka duwanayn midda midowga musharaxiinta. Waxay xoogga saareen muhiimadda ay leedahay doorasho lagu wada qanacsan yahay dhammaan darafyada oo ay tahay mid natiijadeeda la aqbali karo. Doodda cusub ee ay dhinacyadu keeneen waa in dhaqaalaha doorashada ee hadda haray ay ku xiran yihiin shuruudaha in la qabto doorashooyinka 3 dowlad goboleed, la soo saaro wax ka badan kala bar mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka, iyo in jadwal dhammaystiran la helo iyadoo oo la isticmaalaya dhammaan kharashaadkii horey looga helay doorashooyinka la qabtay. Wakiilada caalamigii waxa ay kaloo madasha ka muujiyeen walaaca ay ka qabaan tallaabooyinka xagga siyaasadda ah ee saamaynta ku sii yeelanaya xagga ammaanka una dhexeeya farmaajo iyo Rooble, oo ay sheegeen inay dhaawac u geysan karaan geedi socodka doorashada. Beddelkeedana waxa ay sheegeen in looga baahan yahay darafyada oo dhan inay xaaladda xakameeyaan, dalkoodana ka shaqeeyaan sidii kala guurka ay uga saari lahaayeen. La kulanka labada dhinac ee maanta jeediyey aragtidooda siyaasadeed ka sokow, haddana bulshada rayidka ah ayay la kulmeen madaxda dowlad goboleedyada oo aan gudahooda isku mowqif ka ahayn tabashooyinka la qabo. Qaarkood ayaana weli bilaabin doorashada, qaar bilaabay cabasho ayaa ka jirta, kuwana lama yaqaano hannaanka ay u mareen xulidda ergooyinka mudanayaasha soo baxay iyo dadka doortayba. 4 qodob ayaa durba soo degdegaya oo ah in muhiimadda shirku ay tahay dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble sida ay u maareeyaanna ay noqon doonto mid jihada dalka ka saarta marxaladda adag ee hadda dhexda u taagan yahay. 1. Guddiyada doorashooyinka iyo isku hayntooda. Guddiyadan shaqadooda loo raray heer dowlad goboleed, haddana inta soo hartay ayaaba la isku haystaa guddiyada xalinta khilaafaadka iyo guddiga guud ee doorashooyinka. Midkoodna ma leh guddoomiye rasmi ah oo dhinacyada shiraya hadda ay isku raacsan yihiin. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu ka dhigo guddiyadan meel amaradiisu ay ka shaqeynayaan, balse dowlad goboleedyadu waxa ay doonayaan dhammaantood inay ahaadaan guddigan kuwo uun ansixiye ah oo aan waxba go'aana ku yeelan karin waxa ka socda goobta doorashada iyo xulidda ergadaba. Qorqor, lafta gareen, iyo cumro finish ma sahlana ayay leeyihiin dadku sida hoose uga warqaba inay durba aqbalaan warka Rooble ee ah in la aqbalo tallaabooyinkii uu guddiyada xaggooda u qaaday, gaar ahaanna cayrintii 7 xunood oo lagu eedeeyay fasixidda kursi laga soo doortay galmudug iyo xilka qaadista la sheegay
in guddoomihii guddiga lagu sameeyey oo aysan waxba ka dambeynin ilaa iyo hadda. Xalka ugu dhow ee durba la aliifayo waa in guddigeeda hoggaankooda la qaybsan doono, xubnaha la beddelana ahaan doonaan kuwo sidaasi looga gudbo, iyada oo dowlad goboleyadu hadda ku dheggan ay wax kaga beddelan doonaan Rooble, gaar ahaanna marka ay joogto in guddoonka cusub noqdo mid ay dhinacyadu kala tuurtaan. Laba, boobka doorashada. Afar dowlad goboleed oo kale ah, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxa ay isku raacsan yihiin sii wadidda boobka doorashada ee ay hadda sameeyeen, balse Cali Guudlaawe iyo Rooble waxay u badan tahay inay doonayaan in 50% laga dhiga boobka, halkaas marka ay joogto shaki badan ma leh in boobka doorashadu uu sii laba lixaadsan doono, weliba marka ay taagan tahay cidda magacaabaysa dadka soo xulaya ergada wax dooranaysa, odayaasha dhaqanka ee wasaaradaha arrimaha gudaha ka diwaangashan, iyo farsamooyinka lagu arkay doorashooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay muujinayaan boobka oo sii xoogaysan doona. Saddex, amniga Muqdisho. Qodobkan waa xasaasi ay ku kala qaybsan yihiin ka qaybgalayaasha shirka. Ra'iisul wasaaraha ayaa u sheegay madaxda dowlad goboleedyada in weerar lagu soo qaaday xafiiskiisa 7-20 bishii hore uuna ka shaqayn karin farmaajo haddii aan laga wareejin ciidamada. Inkastoo horey ra'iisul wasaaruhu u sheegay inuu la wareegay mas-uuliyadda amniga dalka, haddana 7-20 bishii hore ee Diseembar wuxuu caddeeyey in isaga oo keliya ay ka amar qaadanayaan taliyaasha ciidamadu. Haddana doonistiisa cusub ee ah in shirka Muqdisho ay ka soo baxdo in Rooble yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaysan wada aqbali karin dowlad goboleedyadu, waana qodobka ugu adag ee shirka harayn doona, kaasoo maalinta saddexaad si weyn indhaha loogu hayn doono. Afar, jadwal doorasho. Dood iyo hadal kama taagna muhiimadda ay leedahay jadwal doorasho. Dhammaan darafyadu way isku raacsan yihiin abuuridda jadwal cusub saddex isku day oo lagu sameeyey taariikh lagu dhammaystiro golaha shacabka doorashadooda ayaa fashilmay. Lixdan maalmood ayay hadda isku raacsan yihiin gudahood in lagu dhammaystiro doorashooyinka golaha ee harsan. Jadwal cusubi waxa uu meesha ka saari doonaa in toddobaad kasta 10 xubnood la soo saaro, madaxweyne goboleed kastaana maskaxdiisa marka uu ka go'aansado uu ku amro guddiga SEAT fasixidda liiska xubnaha golaha. Way ku filan tahay si buuxda 6 maalmood in lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka laguna dhaariyo, ayay leeyihiin dadka la socda arrimaha siyaasadda ee wakhtigan ka ogan gudaha Soomaaliya. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa shirka Muqdisho, natiijada soo baxdaana waxa ay noqon doontaa mid gebi ahaanba dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ur uga furta marxaladda hadda ay ku jiraan. Madarasada Darul Istiqaama oo aad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalinjabisay dafcadii 10-aad, waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo aad uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto, waad noqon kartaa ardayga Darul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Darul Istiqaama, daarta cilmi.